George Shultz xogeyay hore arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo si weyn u qaabeeyay siyaasadda arrimaha dibadda dhamaadkii qarnigii 20aad ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 100 sano. Wuxuuna sabtidii ku dhintay gurigiisa oo ku yaala Stanford, California sida uu sheegay maxadka Hoover. Wuxuu xilal kala duwan mas'uulkani ka soo qabtay xukuumadihii saddexdii madaxweyne ee jamhuuriga ahaa Downing, Eisenhower, Richard Nixon iyo Ronald Reagan. 1980-yadii xilligii Mr. Reagan madaxweyne ahaa ayaa Mr. George Shultz wuxuu in badan isku dayay inuu hagaajiyo xidhiidhka dalkiisu la lahaa midowga Soviet-tiin. Xarunta daraasaadka Hoover Institution oo Mr. George Shultz uu si sharaf leh fikradihiisa ku soo bandhigi jiray ayaa sheegay in ninkani dawliga ahi uu kaalin weyn ka qaatay beddelidda jihada taariikhda isagoo adeegsaday diblomaasiyad si loo soo afjaro dagaalkii qaboobaa. Agaasimaha maxadka Hanover Condoleezza Rice oo iyaduna ahayd xogeyihii hore arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxay tiri saaxiibkeen wuxuu ahaa nin weyn oo Mareykan ah oo wadani dhab ah marka dhinac walba laga eego. Taariikhda ayaa lagu xasuusan doonaa, ayay tiri Condoleezza Rice. Haddaba Mr. George Shultz qof neecaa ah ayuu ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada New York sanadkii 1920-kii. Mr. Shultz wuxuu bartay cilmiga dhaqaalaha ka hor intuusan ka mid noqon ciidamada Marine-ka ee Mareykanka ama ciidamada badda intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sanadihii 1980-yadii wuxuu qabtay jahooyin sare oo tacliimeed, wuxuuna ka soo shaqeeyey maamulka Eisenhower isagoo ahaa la taliye dhaqaale markii ay jamhuuriga aqalka cad kula soo noqdeen Richard Nixon 1996-kii. Mr. Shultz waxaa loo magacaabay wasaaradda shaqaalaha xilligaasi. Markii dambena wuxuu noqday wasiirka maaliyadda Mr. Nixon iyo ninkan hogaaminaya golaha siyaasadda dhaqaalaha ee Mareykanka. Sanadkii 1982-kii Ronald Reagan madaxweynihii xilligaasi wuxuu Mr. Shultz ka dhigay xogeyaha arrimaha dibadda ee aqalka cad. Reagan waxa uu waagaasi caan ku ahaa isqabqabsiga. Mr. George Shultz wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muranka yar, wuxuuna mar walba isku dayayay inuu kobciyo xidhiirka xulufada dalkiisa iyo kuwa cadowga ku ah. Qaybtii labaad ee 1980-kii ayaa Mr. George Shultz wuxuu ka shaqeeyey sidii hogaamiyihii midowga Soviet-tiin ee xilligaasi Mr. Mikhail Gorbachev uu isku dayo inuu dejiyo xiisadda dagaalkii qaboobaa. Markii la gaaray 1987-dii Mr. Reagan iyo Mr. Gorbachev waxay kala saxeexdeen heshiis taariikhi ah oo lagu xakameynayo hubka, dhowr sano kadibna midowga Soviet-tiin ayaa gabi ahaanba burburay. Maxamed Cabdillaahi Soofaristay, Star TV.